مناسبة مانتا كغلبسون تحارون توزارة عدالة دا دالك جمهورية دا سوماليلان وحا وزيرك عصوب اي وزارة دا سيوص ومقعابي مدحوينيها جمهورية دا سوماليلان مدن موسي بيحي عاد وصير رسمي حيلكي وقالي وريق وزيرك يساق كهوري احمد فارح عدار ري مناسبة داني وحا كسوقيب كلا شقالة وينها وزارة عدالة دا دالك جمهورية دا سوماليلان قدوميها محكمة دا سري دالك جمهورية دا سوماليلان يولي بمرت الشرف كلا وغورينتي وحا هالك سيكاد لحمنك وهاد لايي افكا وزارة عدالة دا دالك جمهورية دا سوماليلان يكون وزيرك هوري وزارة دا سي احمد فارح عدار kuwaamaanay wax qabadyadii kala duwanaa uu ka geystay intii uu hayay xiilka wasaaradaasi sidoo kale waxay halkaasii ku soo dhaweeyeen wasiirka cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo magacaabay xiilka wasaaradda cadaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kulli wasiirka hore la shaqeeyo wasiirka hadda ku xasaran yari laba kelmadood baan ku taray wasiirka hore waxa ku dhac uu kaga adkaa hay'ada calamada midoobay ama kelmadiisu waa ahayd kelmad ku dhacday marka wasiirka cusub waxaan ka filanayaa insha Allah annagoo dadaali doona kulna shaqayn doona wada shaqaynay halkan ay ka muuqan doontaa wixii uu soo qabtay aanaadu ka sharci doonaa taariikhdan way qori doontaa wasiirkeena cusub taqaani axmedna waxaan leeyahay soo dhowow wiyo maanta laba farxadood adigoo saakara nagala soo qayb galay tii shaqaalaha wasaaradda lagu abaalmarinayo ee sanadka iyo taa xilka kula kala wareegaysaba waad aragtay shaqaalihii wasaaradda cadaaladda oo waxqabadkoodii meeshii aad la wareegaysid waxqabadkoodii halkay marayso oo aad saa kala la kulantay qof waliba wuxuu qabtay iyo iyo aad la kulantay iyo waxay yihiin ba aad soo wada aragtay taana aad iyo aadna wasiirku soo dhaweynayna maanta farxad waxay noo ah in wasiirkeeni inala soo shaqaynayay 2015 ilaa 2017 aynu halkan ku soo sagootinayno wasiirkeena cusubna aynu ku soo dhaweynayno sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Faarax Xadar Reisoguna ka sheekeeyay waxqabadyadii kala duwanaa ee wasaaraddani ku talaabsatay intii uu ahayay xilka wasaaraddaasi sidoo kalena waxa uu ku soo dhaweeyay wasiirka cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo magacaabay wasaaradda cadaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Aadan Xaaji Cali Axmed waxaana hadaladiisi ka mid ahaa guntii iyo gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo magacaabay wasaaradda cadaaladda waxaanu yidhi iyadoo xagga ilaa muqdisho suuxna jiray oo kii jeenis weyn dhiseena ayaa dhinacii kala dhammaystirmay qorshaha yaalana waxa weeyaan insha Allahu tacaala in laga sii qaado oo la gaarsiiyo ilaa dhexe haddii la yidhaahdo waxaa runtii ah sharaf maanta ciidamada la fadhiya qurxa ka muuqata iyo darajada iyo heybada haykal dowladnimo ayaanu ayaa achievement ka mid ahaa waxa ka mid ahayd midayntii lacagta oo laga dhigay inay lacagta qaranka Soomaaliland meel uga ay gaadho waxa runtii aad u taabanaya dadka waxbarashada baahsan erga u fiirsada waxbarashada baahsan family-ga tuban carruur dhalay ee markii hore iska bixin kariya laba uru helayay ee ay sideed kale banaanka fadhiyeen maanta jubilada Soomaaliland meel kasta joogaan ba runtii waxbay bartaa ilaahay baa miisaanka xisaabta ugu dari doona arada iyo hay'adaha oo dhan la soo shaqeeyo mid aanan la soo shaqeyn ma jiro wasaaraddu waa wasaaradda idii muddo dheer baa ka shaqeyn jiray anoo consultant-a anigoo advisor-a wasiirro kala duwan baa la soo shaqeeyay waa wasaaraddii qaranka waa wasaaraddeenii hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka badankooduna la soo shaqeeyay sunuuntan la soo shaqeeyay booliiska la shaqeeyay waxa weeyaan kuwa xuquuqal insaanka la shaqeeyay hay'ad aanan la soo shaqeyn ma jiro mid aanan garanayn halkay intii maxay hayday 15kii sano u dambeeyay 15kii sano u dambeeyay oo dhabban ayaa ka soo ahaa qaybo kala duwan ka soo shaqeynaya waa laga yaabaa dad badan inay israacdaan amriga iyo waxa amrigayga ilaahay baa noo barakeeyay marka amriga aad dadku soo ku barakoobo daadana lagama xanaaqo dadka danta caanka mar walbana laga shaqeeya noloshada intii badayna macalin baa lahaa dad baa waxbaray oo waxyaalahaas waa waxyaalaha rasiilka qofka u noqda marka horta runtii waxaan maanta halkan doonayaa ka xuso qaranimada maalin walba wax lagu kordhinayay tiimkan imika joogay wasiirku hogaaminayay wasiirku xigeen ka mid ah wasiir dowladu ka mid ah agaasimaha wasaaradda cadaaladda imika joogo oo ah agaasimaha aad iyo aad u qiimo badan ka u dhintay ummadda Soomaaliland oo dhan cadaaladda ugu dhintay ayaan ugu mahadnaqay madaxweynaha marka koowaad marka labaad waxa weeyaan diinta islaamka cadaaladda ina farto وصلحت اليوم لا دلة إلا دلهم وحكمله أمين الإيمان عادل باك منها ما كان عدالة وصلنا ومدين السلمان لربا على عدالة وصلنا مهيمة نتكلم حوالي سيدي
wasiirkeena xadar meel buu soo gaarsiiyey wasaaradda dhammaanteen waxaanu muhiimo inaynu gaarsiino meeluma maalma nin baa haya berina nin baa haynaya marka waxa weeye ummaddan waa loo shaqeeyo meel muhiima hal shay uu taliyo ka cawday oo yaana ku iman taliyahana waa awoogay aniga waxaan leehay international communityga dad jiriyo dad jiraan ee oola itiraasinaan weyn laakiin waxa weeyaan dadkaygu may dhiman xabsiyadiya inaanu kobcaan hagaagaan marabna mar walba marka inaan insha allah biillahi kariim aan dhistaan maydi karabna anagoona hadal adag laydin ku odhanayn laakiin waxa weeye dalka annagaa leh waxa weeye ictiraaf la-aan iyo dhaqaale daruumaan haysee annagaa dhisana intaa naga qaban kartaa naga rabto insha allah wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Faarax Adare markii uu kulankani soo idlaaday waxa uu kulan ballaaran u qabtay shaqaalaha wasaaradda cadaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliya halkaas oo uu ku abaalmarinayay shahaadooyin kala duwan ku gudoonsiiyay Axmed Faarax Adare wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa in badan lagu xasuustaa wax qabadyadii kala duwan ee uu ka geystay intii uu hayay xilka wasaaradda cadaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa Xariir Maxamed Kusar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa